xildhibaan axmed diiri ee nacnaca oo ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland oo wafdiyeennada la hadlay ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweyne muuse biixi cabdi uu ku tegey dalkaasi jabuuti. Madaxweynaha ayuu ugu baaqay inuu soo daayo weyl uu tilmaamay in muddo sannadaha uu ku xidhnaa dalkaasi jabuuti. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee xilligani ka taagan jamhuuriyadda somaliland. Walaal, goortay waan qaybin jiray iminka sanadkan, dhaxan xun baa dhacday oo aan waxba waan qaybin kari waayey. Mar weeyaan waan yara xanuunsaday, dhaa xanuunay, weel baa laga cameliyey, marna dee waxba uma haynaba. Marka waxaan leeyahay dadka samafalayaasha ah ee wax haysta ee tijaarta, waxaan leeyahay war dadkan malayarxam dadkan gidaarada jiifa ee habeenkiisa iskugu kogaya. Waxaa jira qaar imaankooda ilaa dadku waa la maqaano oo saa u kogaya gidaarada jiifsan. Markaad bustaa saartid, waxaan kusoo noqon jiray habeenka dambe iyadoo laga dulqaatay. Marka walaalay, waxaan leeyahay iyakana caawiyo, ninkii caawina ilaahay wuxuu dhiibow nimanka caawiyo. Waan leeyahay gidaar jiifka waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Waa abaar iyo jiilaal iyo dhaxan bay isku keen darsantay. Allah sahal xildhibaan si la socona golihii aa 15 sano ka tirsanayd ee wakiilada, hadda fasax buu ku jira iyadoo xaalada degdeg ku jiro, abaareed ay jirto, arrimo sixir barar iyaga fariin maxaa u diraysaa? Waxaan u dirayaa dee haddii ay gudoomiyimadu anytime iskugu yeeli karaa, waxay ka qabanayaan sixir bararka, waxay ka qabanayaan abaaraha inay laysku yeedho oo loo qaybiyo. Markaa iyakun waxbay saareen saqaalaha, wax la saaro tijaarta, wax la saaro oo biyihii iyo raashinkii intaba iyo wixii ilaahay dibadda ay naga sii maalintii watay Taiwan watayna caawisay, kuwa kalena markayna caawiyaan inaynu iyakiina wax u tarno aynu saa ay waxtaraan dadkaa ka hadlaan ayay wanaagsan. Markaa maanta oo kale waxay ilaha baban inuu guddoomiyaha golahu allaha barakeeya isku yeero yidhaho guddidii abaaraha intuu ka sameeyo guddi abaara intuu sameeyo ay gobollo dhan soo maraan ay ula yimaadeen warbixintii xildhibaanada kale. Safarka madaxweynuhu jabuuti ku tegay mudane xildhibaan, sida u aragta? Waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa, khayr baraka kulli shay khayr. Waxaan u arkaa khayr baan u arkaa. Dee waaniga le inan ka yaray soo kaxeeba deeradaa soo saar ilaa khayr inoo ga yeelo. Wax khayr qabana allah inuu kusoo dhiibay baan leeyahay. Marka khayr baan arkaa. Isaga waxaan leeyahay allah kusoo dhiibay inikuna jabuuti baa noqoteen, anakuna bitch somaliland, inikuna french somaliland baa ahdeen. Waa ninkii degdegnay ee soomaali jacayl u degdegnay ee wax aanu qabanayn. Markaa tii ugu horreysa aanu galnay waxaan haysta waa arkaysaan, soddonkaasinood waxaan haysta waa arkaysaan, waxba kuma noolin walaalayaal. Ictiraafkaygii waanu la soo ceshanay inikuna ku dhawaaqa oo waxa ku tiraahdaan somaliland waa jamhuuriyaddii shantii aanu xorowni bay ahayd, shantiina waa taa ay maaragtay shantii socon waayeen oo calaamada ku taala calanka waa shan, waa shan gees, waa somaliland, british, italian, french iyo laba maamul ay ahaayeen NFD iyo ogaadeeni ay ahaayeen. Marka waxaan leenahay walaal ku dhawaaqa, intaana noogu dhawaaqa baan leenahay qoladaas. Waxaan u dirayaa dee haddii ay gudoomiyimadu anytime iskugu yeeli karaa, waxay ka qabanayaan sixir bararka, waxay ka qabanayaan abaaraha inay laysku yeedho oo loo qaybiyo. Markaa iyakun waxbay saareen saqaalaha, wax la saaro tijaarta, wax la saaro oo biyihii iyo raashinkii intaba iyo wixii ilaahay dibadda ay naga sii maalintii watay Taiwan watayna caawisay, kuwa kalena markayna caawiyaan inaynu iyakiina wax u tarno aynu saa ay waxtaraan dadkaa ka hadlaan ayay wanaagsan. Markaa maanta oo kale waxay ilaha baban inuu guddoomiyaha golahu allaha barakeeya isku yeero yidhaho guddidii abaaraha intuu ka sameeyo guddi abaara intuu sameeyo ay gobollo dhan soo maraan ay ula yimaadeen warbixintii xildhibaanada kale. Safarka madaxweynuhu jabuuti ku tegay mudane xildhibaan, sida u aragta? Waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa, khayr baraka kulli shay khayr. Waxaan u arkaa khayr baan u arkaa. Dee waaniga le inan ka yaray soo kaxeeba deeradaa soo saar ilaa khayr inoo ga yeelo. Wax khayr qabana allah inuu kusoo dhiibay baan leeyahay. Marka khayr baan u arkaa. Isaga waxaan leeyahay allah kusoo dhiibay. Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Aerial TV. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed